ganacsiga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabellada Dhexe ayaa aha mid si dardar leh ku socday balse marka ay bilaawdeen roobabkii dayrta waxa ku yimid gaab is dhanka ganacsiga ah waa wadada isku xirta degmooyinka Jowhar iyo Balcad oo ka tirsan gobolka Shabellada Dhexe waxa dhex jiifa waa biyihii webiga ka soo fatahay iyo qaar ka dhashay nimcadii eebe ee roobabka ahaa ma jiro cid ku dhex safri karta ilaa iyo inta ay doonto waxaana la isku raacaa doomo sida in la joogo webi ama bad wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar ayaa sidoo kale qayb ka ah meelaha jidgooyooyinka ay ku sameeyeen biyaha waxaana dhibaato ku qaba dadka isugu safra Muqdisho iyo Jowhar inkastoo hadda aan loo badnayn in lagu safro gaadiidka noocyadiisa kala duwan ganacsatada iyo mid ka mid ah dadka ku safra wadadan ayaa ka warramay dhibaatooyinka ay wajahaan xilliyada qaar ee wadadan ay ku safrayaan webiga dhexdiisa ku soconaya si socodkii inta Balcad markii loo socdo buundada Jowhar ilaa iyo Balcad 10 saac si socodkii soo noqodkana 12 saac halahaas uu dhexeysa socodka intaas waa si socodka daad waa soo gadoonkani kurina laga hor imaana culays waa shidaalna intan ku qabno si socod isoo gadoon go'aan baa fuuska shidaal iyo laba jirgan oo laba shan loo ooli ah isticmaalnaa waxa keenay webiga inta goolad oo leeyahay ma dhaba wadada banaanka hadal maraya waa dhawdaha Ethiopia waaye laakiin marka webiga lagu dhex socdo jiirayaalkiisa badan saacadaha badan waxa keenaya intaas waaye